galab wanaagsan meel walba ay joogaan daawadayaasha ummadda Soomaaliyeed. Waa idin salaameynaa marka hore. Galabtana halkan aan ku sugannahay waa magaalada Gaarisa, xarunta caanka ee Alwaqaf. Waxaana galabta aan meeshan u imaanay annagoo isku duuban in arintii ka dhacday magaalada caasimadda ee dalka Soomaaliya, dalkii hooyo, qaraxii ka dhacay shalato oo ay ku dhammaadeen ummad Soomaaliyeed oo aan waxba galabsan, arintaasi in aan ka tacsiyeyno aadna aan uga xunnahay, isla markaana dadweynaha reer Gaarisa iyaguna ay arintaasi aad uga qiiroodeen. Aana doonayna maanta bal sida ay u arkaan dhibaatooyinkan foosha xun ee soo noqnoqonaya ka dhacaya caasimadda dalka Soomaaliya mar walba. Ii waran magacaaga iyo sida aad u aragto falkii foosha xumaa ee shalay ka dhacay caasimadda dalka Soomaaliya Muqdisho. Magacayga waa Suleymaan Ibraahim Cabdi. Haddaan ka faallado qaraxii ka dhacay Muqdisho shalay galabtii, aad iyo aad aan uga xumnahay. Haddaan qaryada reer Gaarisa aad aan uga xumnahay. Waxaan u tacsiyeynaynaa intii qaraxa dhib ku soo gaaro idil iyo intii ku dhimatay ayaan u tacsiyeynaynaa. Aad iyo aad aan uga xunnahay. Waxaan leenahay walaalaheenna xagga ku nool, aad iyo aad iskaga raalli ahaada. Waan idin tacsiyeynaynaa haddaan nahay qaryada ku nool, walaalaha ku nool reer Gaarisa. Waxaan idin leenahay Ilaahay ha idin maxaa talaa. Arrintani way soo noqnoqotaa, wayna dhammaan la'dahay. Maxaa talaa aad is leedahay yaala gudboon dadka? Waxaa taloo nala gudboon hadda inaan sameyno xagga arintaas. Hadda maanta meeshan joogto xagga dowlad ahaan ma joogto, waxay joogtaa Soomaali ahaan. Waan inaan ka tashanno oo ka midowno oo arintaas iidee hal meel aan ka wada marno oo aan iska celinno dadkan isaga ee aan iska garab isku noqonno. Aan haddii maxaa yeelay dowladda hadday wax noo qaban la'dahay maanta oo meel maal kastaa sidan 100 iyo ka badan ay ku dhammaanayso meesha, waxaanala gudboon inaan garab isku noqonno walaalaha meel kasta ay joogaan Soomaaliyeed, inaan garab isku noqonno oo aan si wadajir looga soo horjeesto wax walbo dhibaya ummadda Soomaaliyeed. Si wadajir aan uga soo horjeesano ummadda Soomaaliyeed wax walbo garab aan iskugu noqonno. Saasaan leeyahay. Waad mahadsan tahay. Ka waran arrintii ka dhacday Muqdisho, dhibaatada dadweynaha soo gaartay qaraxii, sideed u aragtaa? بسم الله الرحمن الرحيم معي محلا محمد معكم على راجي أرنت شلة أدب أنا وحنا ما دام الصومال أنا هاي أرنت أس أدب أنا وعم برينا وأنا كحنا يس هذا وعمي هاي محاد سلاد هاي يا سبدلة محاد الصمين كرا أرنت ما دام يسون نقطي والله ما قاعد الصومال أسوه من نقطين أو معنا لسكو من وضن كان عن مد من أورغن وح سبدلة رديك كرمها الصومال سبت سلاد أنا زه أنا ما قاعد وحال إلى هذا أحمد محمود قاسم أو كم عدير شريف أحمد وحنكون والله مجال هذا جارسة مدة عدان هذا وحن مغلي إني قرح با كرد عي حمر مالهم والبنا السنة وكلان أنت أن هذا عن أغلي يستي طوات السنة ولو ويران قرح با حمر كسعودي رنتي قرح يدو هاي السنة لما نكون قدم بيه هذا الدولة هذا جرتا أي لك كلان تي يا أوجح ما أنا جه رأيي أن هذا كهالله قرح يدو قدم بيه كيش شلي horta waxaan u tacsiinayaa dhammaan dadkii islaamka ahaa ee meesha ku geeriyooday. Ilaahay intii dhibaatada ha u naxariisto, inta dhaawacana Ilaahay ha u booga dhayo. Qaraxii shalay anigu waxaan u arkaa daldaloolladiisa iyo hoggaamintiisa intaba inay dowladda ku lug lahayd oo ay dadkiina dayacday, iyada lafteedana ay qaar qaraxyada haga ay ka dhex shaqeeyaan, sababtoo ah wiiggii ka horreeyey madaxtooye horteeda ahayd markii Al-Shabaab ay ka howlgaleen lagama soo wareegin bil shalayna tii bay ahayd. Taa waxay ku tusinaysaa in dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu madaxda ka yahay inay rag ka shaqeeyaan, ay la shaqeeyaan dadka qaraxyada wada. Marka aad anagoo uga xun arrintaa, waxaan soo jeedin lahaa in dowladdu ay dib isku noqoto oo xubnaha siyaasad sirdoonka u qaabilsan ay weliba si toosa u ataagto. Waxaa hal ah in shacabka iyo dowladdu ay dib isugu noqdaan, ay wada hadlaan oo sidii wax looga hortagi lahaa la sameeyo. taas waxay ka soo bixi haddii la wada hadlo in dadka qaraxa soo abaabulaya meeshooda loogu tago oo halkooda markii loogu tagana waxa weeye gacmaha lagu qabanay. Marka haddii lagu sugo meesha ay fadhiyaan maalin walba sidan bay ahaanaya. Qaraxana waxaa laga maalgeliyaa inta ugu badan xamar baa laga maalgeliyaa. Dad wax makasta ah oo Soomaali rabta inay meesha aan fadhido yaa maalgelinaya. Marka sidaa darteed nimankan duurka ku jira waa niman aan saa usii bandayn.
marka mar alla markay chance helaan waxaasoo kale sameynayaan. marka sidaa darteed dowladda iyo dowlad goboleedyada iyo shacabku intaba intay dib isugu noqdaan oo la wada hadlo, wada hadalkaasi xagga nabadgelyada lagu ataago, waxaa ka soo bixi wax lagaga hortago al-shabaab iyo inta xun oo dhan ee waxyeelayn kara ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaanna. anigu fikrigay waxaan qabaa haddii dowladdu ay la tashato shacabka waxa weeye in laga hortegi karo waxyaalahan oo kale, waayo zoobaad ogeyd tii maantaad ogeyd kii shalay wasaaradda xarunta madaxtooyada lagaga sameeyad ogeyd waxaasoo dhan aqligaagu wuxuu ku tusayaa mataqaana in dad dowladda ku dhex jira ay ku lug leeyihiin arrintatada. marka waa wax la ogyahay oo la hagaayo. midda kale gaariga shalay waxaan maqlayna feeri waxaa hadda ku jirta saxaafadda meel garsbaaleyl dhuhu soo maraa lee saddex kontarool kaluu soo maray kana kii afraa lahaa sidaan maqlay annaga. marka suu ku soo maray waxaasoo dhan waxaa kaloo ka xumaa iyadana hadalkii guddoomiyaha gobolka uu ku yidhi ciidamadan u mahad celinaya ciidamadu maxay qabteen 150 ruux baa dhimatay. yacni waxaa weeye madaxdayaan la layni dadkoo shacabka dhinto way ka gaabiyeen hadalkaa uu madaxweynuhu guddoomiyaha gobolku yidhi iyadana shacabku ma mudnayn ma mudnayn ciidamadu wax alla waxay qabteen male marka ayadaa waa shalay sababtoo ah 150 baa dhimatay xamar hadday galaanna 150 baa dhiman lahayd oo weliba madaxda ku jirta madaxda ayaa badbaaday shacabkiina ugu dhammaaday. marka sidaa darteed waxaan dowladda federaalka hadday maqlayso u sheegayaa shacabka hala tashato fadhiga ha ka kacdo sanadka u dhiman dadka ayaa dibdiba la galaafan. wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. bismi illaahi raxmaani raxiim innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. waxaan halkan oga tacsi tiraanyale oga diraynaa shacabkii soomaaliyeed ee lagu xasuuqay caasimadda soomaaliyeed ee soomaaliya muqdisho. aad iyo aad ayaan oga xunnahay waanan uga tacsiyeynaynaa inuu dadkii ilaahay intii dhimatayna u naxariisto, intii dhaawacaydna ilaahay inuu u booga dhayo oo ilaahay caafimaad degdega siiyo. tacsidaa haddaan ka gudbo kolley kor waayeel waa wada indhaa layidhi dowladda Soomaaliya ee uu hoggaamiyo madaxweynaha maxamed cabdullaahi farmaajo waxaan leeyahay aad iyo aad ayaa maxaan ku dhahayaa shacabkeedii u hagratay anisaan aaminsanahay sababta tahay caasimadii waddanka yaa waxba laga qaban laayaa maalin walba ay dadkii ku baaba'ayaan oo ku dhimanayaan. marka waxaan leeyahay dowladdu markay shacabka la tashato ee shacabka iyo dowladdu ay isku tashadaanba wax la qaban karaayo ammaan la gaari karaa. waxaan aaminsanahay dowladdu inay ka gaabisay la tashiga shacabka iyo dadkii waxgaradka ahaa ee magaranaysa ay bulshada rayidka inayna dowladdu si dhab ah ula shaqaynayn, waayo hadday dowladdu la shaqaynaysa dadka shacabka intanoo dhibaatay miyna gaadheen dadka shacabka. waxa la ataagayana waa dadkii shacabka ahaa. dadkii shacabka wax magaranaysa ammaankooda sugama haystaan, wayna iska caddahay hadda inay magaranaysaa dad dowladda aan raadsanaynin dadkii shacabka ah iyo dadkii nimankii askartii aan la kala soocaynin dadka meesha ku dhinteena waa dadkii shacabka ahaa. marka aad iyo aad baan ugu tacsiyeynaynaa dowladdana waxaan leeyahay dadaalkeeda ha muujiso oo dadka shacabka had badbaadiso intii magaranaysaa ilaahayna ha la garab galo. marka maadaama arrintani ay tahay aysan ugu baheen ay soo noqnoqotay muddo dheer dowladdan iyo tii ka horreysayba maxaa xalaad is leedahay oo looga hortegi karaa arrimahan oo kale? waa mahadsan tahay kolley waxaan isleeyahay oo lagaga hortegi karaa dadku markay wada shaqayn karaan ama ay wada shaqeeyaan baa wax la hagaajin karaa. haddii dadkii shacabka ahaa magaranaysaa iyo dadka dowladda ay isku xidhan yihiin dadka shacabka markay wax soo arkaan inay dowladda usoo sheegaan riboodka keenaan baa la rabaa. marka waxaan isleeyahay dulduleel shacabka iyo dowladda dhexdoodaha jira oo halkaana cadowga uu ka faa'iidaysanayo. marka waxaan leeyahay dadka shacabka iyo dowladdu ha wada shaqeeyaan markaasaa ammaanka la sugi karaa baan isleeyahay. asalaamu calaykum. waxaan leeyahay dadkii dhammaaday muqdisho ku dhammaaday samir iman alhanaya siiyo. waxaan leenahay taas waa dhib ay keentay dowladda oo ay la shaqayn waayso shacabkeeda, sidaa daraaddeed waa inay la shaqaysaa shacabkeeda si united loo helo oo nabadgelyo looga helo cadowga meesha ku nool. tan labaad waxaan leenahay shacabka imaamul gowleedyaalka idilba
وإني ولاود الشقيان دولدة دولدنا إلى الشقيس لكن دولد كليت وحبنا مصر من كرتوا هل فرفال ما دقدو مركب وحنلنا هاي قعمة ولا جرب كوا لا كوا حقيان مركب وحنلنا هاي فدرال ك حلا الشقيس مامل ك مامل يالكو إذل و سداسيت السلام عليكم أبا صديق بصراحة مركب كوباد إن لله وإن إليه راجعون دمان بلشادة الصوماليات أما مضى الصوماليات ميلو بلجو كتبا نوانو وحنا وتعسيين إن حنون كان لقيب سانة إن تيرايضان لقاضان إن مصيبة دي كدعضي مقال لذا مقدشو قارهان إسكويسك إكس كنترول مقال لذا مقدشو إن عبد فارح نبتي عرنتها سيتو ما هين واح وقف عهدي ها مسكحيد السقياس كرتو een ku dhawaad 100 qof aan 60 qof todobaatan 89 100 qof oo dhimatay hal daqiiqad dhimatay oo muwahidiin ah islaam ah muslimiin ah soomaali ah dhalinyaro u badan waa masiibo qaran waay een haba ahaatee dhintaane wadiiqada iyo wadada ku dhinteen iyaduna waa mid aad u qaab aad xanuun kulul in uu qof soomaali ah أما وقف صومالي أو سنة مسلمة أو إلهي آمسن وموحدة وسألوا كو عمل فلاح أيو وعمل كهر يدن أيو بنين تليو قوة وأحن أدو حنون كل دبعاً بغلو في الله بغلو إيو شام بغلو قف إيو حلقف جيريدة قوة اسكو ميت وحديع كارتا وحد ريمي كارا قف كي أي كود عدي جيري قريقة حدي حلقف ماانتا ميل كود انتو أما اللي قد يلو أما جيري يوضو عائلتي يا قرابتي اهلكي وكغيريودي اكتودا واخ وين ما كبخيا لكن ان حد درسين دراسين اما ان دد انت لاغ هل هل مر نفتو كبخدو وامد ادي دبتي وحانن كلل ان الله سبحانه وتعالى وحان كبرينا ان تكاسي ان خريستو انت دعوا عهانو الله عافيو طبعا دي دباتا بدن قفكو وحا دي كر دد دنيار اسك جيران عرور اسك جيران اوبدا هو يا حامله كوا عروسة كوا وايلة وحد إيه كرت قف حلقف وصورة قلها هي إن ومارين هي أما وها هالودان وها أما وها هرجان وها ضدن بلشدن قوسدن إنه كوب حي مش حسيت وأهرين فلك حسيت إنه فلق روح بدن معه فلق فلعن كل واحد ضد فلق جيسن هنا وضد صومالي ضد مهلك الكسر الدولي وما أنت هدي ما أنت كصوماليات نقد إيمان هيان aan gacan cadu naga dhiman hayaan ama shisheey naga dhiman hayaan waxaanu ahaan lahayn dad aan ka marmayno oo nu dhahayna niyadana u degreedo waxaan dhayn dadkooda dalkooda ku dhinteen dalkooda u dhinteen marka cadu murku ku qabsado iyo ku dilahayo qofka ka dhintay wuxuu dhiman hayaa in uu cadu ka dilay laakiin haddii qof Soomaali dilay waa masiibo weey aan waxaan jecelan lahaa in umada Soomaaliyeed dadkan islaayn haya labada barbarba waa dad Soomaali ah waa dad islaama anagu ma arag dad meel ku gaalo baa midkood ugu gaalba midkood ma gaalba laakiin fiican lahayd in ilaahay ka cabsadaan ayna ogaadaan waxna ilaanayaan wadad muwahidiina tawxiidkii magaalada markaa hadda ku dhax jirnay waxaad maqleysay dadka markii aan weydiinay dareenkooda in ay leeyihiin wada shaqeyn la'aan dawlad iyo shacab arrimahan horseed u ah maxaad adu is dhigi kartaa ayaa arrimahan sababi kara ama loogu hortagi karaa in lagu yareeyo ama aysan u dhicinba mar kale aysan u dhicin qof saas oo ka dadka aysan u dhamaanin iyo arrinta ammaanka ee Muqdisho waa arrin dib adag waa xasaasi arrin aad u adag waa wadan burbursan burbursana ku dhawaa 30 sano afkar iyo maxaa la oran jiray ahdaaf kala duwan la leeyahay lahayn ciidamo iyo nidaam isku toosan wada shaqeyn bulsho iyo dawlad aysan jirin in horta amankeeda la soo wax ka adag tahay haba haati hadana wuxuu is dhaami hadana kan imi kan joogno marka kan keenay joogno in security ba ka jiray dhawaatay waxa ka jirtay maxaa la dhahaa amni la'aan ba ka dhacda askari kanka markuu qofka baarahayo dadka inta badan laga tumo Soomaaliya waa gaariga baska la saaran yahay qofka Soomaaliga waa la garan oo waa la baari kara sharciisa waa la weydiin xaqiiq socoto waa la dhigi kara telefoon baari kara bal adigu way adag tahay dad wada nool isku mid ah isku dad ah isku luqad in la kala celiyo inaad kala socdo kan waa adbu adag tahay aad adag tahay haa way cid xun fiican ay ku adbu kala adag tahay
لكن دولة الصومالية فدرالكا قاب محل إدي له فرصة قابسي ما يلبضون هك قابسي بجرة ما إنك ويكون فشل أنت حقيس خاصة إن ما ملك هذا جريء فرماجو أنتوا هذا حلك هاي ومصيبة مصيبة إلا بعد كان على وضن كوان وين وين مركا إن أو بالاتليستي وحلا بدلو استراتيجية اللي يمدو مرك واحد رعو تي صوبة درهات بهذا نجم قوين ويجد ولو قوينه تكون اكتشف على دعوة محل استراتيجي بلان لسمي محل سمي استراتيجي بلان لسمي إنه أنا فلك كل صوت عن معنا عدد أنت على جينا سهم محل من كل منين محل وقف تي محل سمي ينو وحي وحيال بس كتوم بدل نسخة كده وده كان دور ضد ده أيوة كل هذا يعني إني أي ضد كم ذاها لما كان الشباب أي استاف كذا من شغال ذاك مديهين إن مركز دولة الصومالية وحفي عن الله إن لا سيمال ملك سارن وحكى له مهمة إن شعبه قروا صدم إنه سجني عضم بقى دولة كل يوم ما قرط وذا شقين تو حكى إيمان كرتا إيمان كوحائل عليه شخص دولة ما إمام يسوع كوح ما إله يسوع قوتنا ما إله يسوع وحاس وفلم بيلين تسجيلات كي إمكانيات كوح بدولة بحسن لكن إيمان كا وحاجة عن تود وجر تاع شعبك شعبك لكن واحد بعثنا نفس كان قام كرت شعبك إن إلا شيء قيان إن لا هي مصور قلا حتى ما تضو أرد واحد بعثه عيد وجس جرين وهذا جيس بعد الغلب لغو بحيو قبل كذا واحد بعثه إن قصنا نهوب إن تهجرتوا ونهدا أنا وين لكن واحد سكون ممكن أوه صح ما كنت دولت وحاجرتوا هذا وحن شليته وحن دعوانا يي مقالوين كو مقال كفي عن أفريقيا أي دعوانا يي رواندا يا كم يدهت عاصمة كيغالي سيدان لو ذا سعونا نواد حسوطة حسوقي رواندا كدعي ولو أننا نبع تساسو كلي دل كيني كدعي حدان لكن سيد أحمق نماذا إسكول لاينيين مصفو الحمدي أو كلي مأهين دل كيني سوماليا حدان أيضو سا أيتا ويكسو كابتين قروح دي باللي يابسا مركي أنفيري آدبان وقيروضي وحانس دهاي سومالي يغون سو سا هيركاس مغاري كران وحيابها كمسؤول كإحنا أرنت صحة كم يددويني مرك مر والله هذه اللي الدولات دي بأساس الدولات ده أساس مالك رددويني يجون وادد ضعيفة وديار وهنا ما أنا وبسلام بإن أي وإسك الدفاع عن حتى عذا وقرنفت الكود إن عبجي وأرنتها إن رواندا هي الصومالية وكل دوينته بالله وجهارس كمد بالها دراسة كيوها لكن أحب سيبتي مذاهب أفكار دينية إن أفكارتي وحي قاريسة لا تكاد انتي نمبا او أركان ننكي فالك فوليه انو قاليه انو قال قف قال دي لهايو او تكفير معنو تكفيري وقف قو ديلو قاليه بو أمسيه مركا هذا فك مبدأ وحا او قدبك بضان وانا فتنك اقرشو مبادئ عقيدة لباتض او قدبك بضان قفك مسلم كلاسو درست ومركا كفتنو ذو اما مسيبائي كاقرد عوضو عقيدة وحصل ما رد الأسقلا هني قبل ما من الهشينين من اللي هو شيء مجرته وأنتي سومالي سوى ما تي لسوح حال عليه مجرته لكن ولا شيء شيء طر وقتي بقى شيء زي ما أنت قف قف أهشت وقتي وياه بقى يعني هو يعني كانوا أنت قف قف هذا ده ده سكول ماشي السكول اللي بدن أدخل السكول لي هذا تكتو عدكو قب سنة مجرته دار جسات تكتو دار جسات تكتو طلع سعانة تكتو دار تكتو بورم بعد أبي سومالي قال كعيو سومالي الأحمر ما أنت الورد ما دري غير بعدها لكن وحكاسي غاب دار أنت هس تن ما بعد تن مذهب كأ فكر كديني كأ فكر كديني أنا وربنا وفرقه فرقين كان إن دهون الوام مقنن كارو دولت سومالي إذا ماشي شيء جني بلاي مش تكتوه هو يكون مقنن لين أنا واحد قبى فكرة ده وأمين هذا قفكو بدلك هو بدلك أنا واحد قبى فكرة ده إلا ليش شيء حلا ده من عيال خد عاي كوي كوين ولا غدا تسكيم عيال كارو ما إنجليز كانوا حيدا عن if you can beat them join them if you can beat them join them مرق واحد واحد كان قبى كرتمو حلا ليش شيء ولا محاضر ربتان محاجر افغانستان حتى انه ممكن طالبان ولا ليش هني هاي سميين عمرنا يوحي على الشباب هذا على الشباب ممكن طالبان مرايكن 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 قد هذا البلوك اللي
adiga maxaa kuu diiday markaa adiga mas-uulka soomaaliyeeda inaad dhahdo nimankan ee dhallinyarada ee duurka ku jira nimayaho inagu maasilaynayna dadkaa layana dad soomaaliya waa adigana somali so adina waa lagu lahay maalinta waxba lagaa dilaa aan heshiin in heshiis lagu dayo anugu anan fikirka waan qabaa laakiin dadkainad tashato oo ay fiican lahayd iyaga nafsarkood inay soo degaan ay waxyaalo badan oon u suurgeli karin ay ka tanaasulaan way fiican tahay at leastii maanta in la badbaadiyo waddanka soomaaliya waxaa ku hareereysan dowlado aan muslimiin ahayn marka yaban laga reebo tarankiis dadka mujtamaca soomaalida ahaa ee tarmahayey hoos buu dhacay soddon sana dagaal ku jirnay waxaa soo haray yabyab waa dadkii u baanaa hadda in la yabyabay ee la tarankooda muslimiinnimo dadka muslimiinta la toosiyo in haddana ijtimaaci macnaha si wadar ah loo laayo arrin qurux badan ma ah bal markaa an waxaan soo jeedin lahaa in la tashado hal dhan un maaha dad adduunka xoog baan ku wadayaa waa adkaanaysaa in bal atlisi dowladda soomaaliya istaraatiijiyad la imaato shacabku istaraatiijiyad la yimaadaan nimankan duur ku jirana waa dhameyseen dadka dad ma dhamayn kartiin dad sidan ku wadaan maalin daana soddon afartan konton dilama dad dhameysin xataa oo dadka dhameysin waddanka usoo haari waa marka naftirkoodu waxaa qubnaal inay iskartaan baa fiican lahayd kolley ina waxsaan aaminsanahay nimanka gaalada ahay ee duurka maxaa la yidhahdaa dowladaha reer galbeedka kama yeelayaan oo hadda maraykanku wuxuu la shirayaa taalibaan oo qadar ba dhexdhexaadinaysay haddii la dhaho nimankan waa la heshiinayna inay diidaan ma dhici karta marka halasoo tashado soomaaliya halasoo tashado saan qabo fikradda qaba waat aad baad u mahadsanta cabdirashiid barnaamijkeenan maanta aan ku fiirinaynay dhibaatadii iyo arrintii ka dhacday caasimada soomaaliya ee muqdisho intaa ayaan ku koobaynaa waxaana u tacsiyeynaynaa dhammaan ummadda soomaaliyeed ee waxyeelada soo gaartay inuu inta dhaawacaana ilaahay u boogadhayo inta dhimatayna ilaahay meel inta ka wanaagsan uu ilaahay gaar